ورتا الحمد لله رب العالمين. مركب كوباد سيدا اينو الله صعونه عوان كيغا وحنكو قري قرحج سكو سياسة دا يفوستاد لصوته راي مفهما هيان وددتك عدي فضيسا سياسة دونا سيدا وماشا غيسو هل أرين بان عوان كيغا كسالين ايا قفكو رياليستي هدو نقوم ويا قفكو هدو وحرابو oo wax doonaya waa inuu waxyaalo badan qaato waliba garxajsku waxaanu dagaal kula jiraa heega dagaal kula jiraa bay leeyihiin haddana geemka la ciyaarahay iyo muuse geemka uu ciyaarahay ma fahmayaan xaqiiqda marka ka hadla garxajsku dhagihiina fura muuse imaatinkiisi dilka la ascaana ka dhacay ee la sameeyay muuse ka dambeeyay mishinkana isagaa dhigay dagaalka la ascaana oo socda baana anigu ogaa markii uu dhammaaday ee laga saaray la ascaana baan ogaa dagaal doorashadu markay soo dhowdahay inuu ridahay ninka la yidhaahdo muuse oo garhajska foostada lagu soo tuurahay foostada lasoo tuurahay iyo gemka siyaasadeed la ciyaarahay marka ma yihiin iyagu niman gemka ciyaari kara maya ima muuqato dabin baa loo dhigay dabinkiina way ku dhaceen dagaal horaa dhacay 1994 ay dhex maray waa laysugu tegey garajka waa laysugu tegey oo isaga kale isugu tegey markii laysugu tegeyna hubkaa laga dhigay waxaana go'aan lagu gaadhay inayna doorasho dambe iyo maamul dambe ayna qabanin sugayaal bay ahaayeen waa masaakiin sanadkan kale waxaan ka warhayay oo isu diyaarinhayeen in ay ama doorashada ku guulaystaan oo ay galaan oo doorasho la qabto ama dagaal sokeeyo u dhaco landeera nahaydooda ay wax ku qabsadaan waa qorshihii socday muuse wuxuu yimid laascaano wuxuu yimid ceergaabo ceergaabo markuu yimidna mishinka meesha kale ay ka dhici karto meeshaa la wada degan yahay bay ahayd iyagii buu adeegsaday oor ninkii la yidhi markii ninka la dilayna geemkii ma ayna fahmine iyagii baa hor orday sidaan aanu nahay waa dagaalamaynaa waadna baranaysaan idinku qolo walba mala dagaalamaysaan qolo walba iyagu mala dagaalamayaan qofka reganimadiisa waxaa lagu ogaadaa waa inaad adiga oo lagaa gardaraya xitaa khalad qaadan karto khaladka idinkaa sameeyey idinkaa rag dilay idinkaa haddana dilay idinkaa haddana dilay waxaa laga fadhi waayey ee siqiir iyo kibiir media ku jiray caytamahayey ee waanu qabsanaynaa iyo annaga ceergaabalihiyo ma ahayn qorshuhu idinku ahaa mana ahayn geemka noocaa inaad ciyaartaane somalilanta la idinku soo tuuray foostada ee muuse ciidankiisu idinku soo tuuray geemka inaad ciyaartaan oo dadkii aad disheen ileen degaan magaalada iidoorka dego waa idinka garxajisow ee iidoor daarood marka laga tago qolada kale degan waa idinka nabadgelyada magaalada inaad ilaalisaan si wixiinu idinku hagaagay idinkay ahayd ma aydaan yeelin waxaan ka warhayaa odayaashii inuu dadaal badan ay sameeyeen qoladan tada dhul maanta iyagu dagaal baanu wadnaa iyo ceergaabaanu qabsanaynaa marnaba anugu afkooda kama maqal ilaa un gar waa loo islaanayo dhul maanta wuxuu lahaa magaalada waynu wada degannahay ciidamadii aanu ka saarnay annaga dadka nagana ku layn ma hayaan hostagena u haysan ma hayaan nooguna dowladayn ma hayaan intiina xukunta haddii aad geemka ciyaari kartaan waxaad dhihi lahaydeen war annagu idiinma imanayno magaalada dhanka nagana waxba laguma samayn kara nabadgelyada annagaa mas-uul ka ah idiinma socono dagaal inooma dhexeeyo idinkiibaa hor orday idinkiibaa durbaankii garaacay uma arko niman geemka ciyaari kara inaad tihiin muusena niman ninkaas waa idinka khatarsan yahay anugu sidaan u arko
Anyway, karaadadii dhul baantay way hadleen. Annagu maalinkii aan goocaa de laga baxay qabiil dhul baanta oo ku dhiman Isaaq oo ku dhiman ama Idoora oo ku dhiman nima jirin. Iyadoo sidaa tahay intaan ka adkaano oo idin jabinay baanu nabadgeliyo. Oladaan u qabna qabiilada Isaaq ma jiro ay dhaheen. Hadda maanta markay hadleen waxay dhaheen fikirkanagu baanu anagu taagannahay. Fikirkii aanu magaalada ceergaabe ee la wada degan yahay dadka jooga inay nabadgelyo ku wada noolaadaan baanu anagu aaminsanahay. Haddaanu colaada rabnana mar horaanu weerari lahayn oonu anagu yacnaha dagaal rabno. Anagu dagaal qabiil ma rabno. Qorshuhu ay ku hadleen garaadadu saas u ahaa. Waan soo dhaweynaya waa dad islaana waxa dhimanaya inay wiilal islaan ay ahaayeen. Laakiin sida ay u muuqato ama aniga ila muuqato garhajsow muuse foostada uu wadi doonaa qora maanta foostada uu idinku soo turay uu wadi doonaa weyna socon doontaa geemka haddaad ciyaartaan oo danta aad leedihiin ya haddaad geemka ciyaari kartaan waxaad joojin lahaydeen waxaa laydinku soo dhex tuuray ee dadka kale ee ay waxba idinka dhexaynin berigii ee 94-ta dagaalka gasheen cidda aad hubkare ka soo qaadanayseen rasaasan ka soo qaadanayseen kuna soo qaxdeen daaradu bay ahaayeen daarad baa la culoobeyna daarad hadda hadda la culowdaan dagaalka hadda aad hurinaysaan eed raadinaysaan garxajsow eed cergaabo ka raadinaysaan daaro dan buu ahaa idinkana dan idin ma ahayn dhulbahanta dan buu ahaa idinkana idin ma ahayn dhulbahanta dhulkoodii annagu idinma socono dhulkanagaanu joogaynaa intanada annaga maamulkanagaanu gaadhsiinaynaa haddaad maamul ee sanama tihiin oo aad aaminsan tihiin laanlaanka iyo waxaa la sheegaya annaguna ssc baan nahay waxaad dhahdeen idinka oo dilay oo Isaaq qabiil la yidhaahdaa baad raggii aad layseen waxaad dhahdeen dowlad baad dishay waxra kale wada hayana maaha waxra kale wada haya iyo sheekara kale wadaysana maaha war annagaa idin dilay khalad baana dhacay raalli ahaada qoobamaanu wadnaa mishi naloo dhigay buu ahaa ma aydanin idinkiibaa horbooday waa arka hayee nin liibaan la yidhaahdo oo waashay iyo baabulaha ilaah ayaa u khamrinaya annagiyo dhulbaanta isku kaana ilaahu annagoo miir qabin isu kaana keeniyo uguma miir qabaan annagana miirka naga qaad isagoo hayo oo waalan haya waan arka hayee guul waxaa dagaal wiil ku dhinto waxaa ka fiican nabadgelyo laakiin nabadgelyadu waa inay labada dhanba jirto dhulbaanta waanu la dagaalami garxajis baanu nahay naba taqaanaan waanu idin rogi sidanaanu yeeli su-aal baa meeshan imanaysa dagaalkii laasaare ka dhacay magarxajis baa ka maqnaa 150 nin baa la idinka 250 nin baa idinkala dhintay 150 waa laydinka qabtay maqabiil urur somaalo ohon ku dhiman nin baa jiray maya iyadoo sidaa tahay baa laydin yidhi ya yaa laydin yidhi idinma socono waxay leeyihiin oo garxajisku ku doodahayeen naaleeye axmed iyo garxajis bal hadda meesha ay taagan yihiin fiiri kablal axmarkii la yidhaahdo oo ogaadeen ku jiro oo 7 ilmaha harta ku jiraan iyo waxaa siman garxajis caqligoodana waxay lahayn naaleeye axmed baan la diranayna xitaa dhulbaanta ma ayna lahayn caqligu inuu idin shaqeeyo way fiicnaan lahayd laakiin anigu isku soo duuduwo dadkaa iyo doorka ahee meesha degan wax miyar qaba inuu ku jiro ma aaminsaniba dad wada waalan oo nolosha khiyaali ku nool khiyaali uu naftooda u sheega baan idin arkaa wiyasha haddaba qaskii meel laba tegin maanta xitaa gaadhiyaal baad xabadaysan baa layidhi gaadhiyaashaad meelaha u isistaagaysaan iyo dagaalka aad horinaysaan ninkii dagaal horiya wuu helaya idinkoo baa laydin darantahay aan usaan aaminsana waxaan anigu leeyahay magaalada ceergaabo in la wada degan yahay oo daarood oo gahayro leh oo warsangeri leh oo dhulbahanta leh oo ogaadeen leh inuu degan yahay layskuma haysto niman ogaadeen oo jibraa'iil la yidhaahdo oo laandheera abaa degan oo dhulka ugu khayraad badan degan
أنا واحد إذن لا يهي نبدا حكية نبدا حكية عدي فدنا إسكداية دان تين داكو جرته يدور من الله الله أيام يدور ساسا إذن لا يهي إذا كيو إذا راك فدي دي أبو حد الشارنة والله إزديني حدار دقال رادين إيسان قعوال با إذن كان سمين هي إذن كان واحد رادين هي إذن كان هادر بار يوطب هاي يولا نيوان بار الله دقال الله ما إنه دقال كان نقداي محال لقاتين هي هذي واحد إلا هي خشو يضا رجال عريس يضا عباد إيسان